dadka waaweyn markaan wareysanay war waxaan dhulkoodii meeyaan nuri dadkan dhul male baa leeyahay dhul male waana daaroodka kurdida soomaalidu waa daaroodka weeyey meel kasta kuwa lagu haystaa waa iyaka haddaba subxaana allah magacii soomaalinimo inaynu u dagaalanno weeyey magaca soomaalinimo inaynu u dagaalanno dadka soomaalinimo ceebeynaya dadka soomaalinimada ceebeynaya waxaa ka mid a dadkan faanka iyo suurad iyo meelahan la cararaa soomaali shan caasimadood bay lahayd shantii soomaali weyn shantii soomaali weyn shan caasimadood bay lahayd shanta caasimadood saddex keligaata afriika saddexda afriika iyo xornimada dadku nabad iyo kalgacayl iyo wanaag ay ku wada nool yihiin waxa weeye waa caasimada weye irir soomaali way degeen ugu horeyso caasimada ummadda soomaaliyeed muqdisho caasimad weeye ay leeyihiin irir soomaale gaar ahaan reerka la yidhaha hawiyaale oo dega waynay banaysteen dee meeshoodii hada maxaa kaga cad hawiyu inuu kurdi ahayn kurdigu waa ninka dhulkiisa la haysto ayaa kurdiya waxaa soo hadhay reerka la yidhaha isaaq isaaq reerka la yidhaahaa adegaan somaliland au badnaadaanna boqolkiiba toddobaatan ama lixdan a la yidhaaho dhulkoodii waa xor weeye waa caasimadoodi waa hargeysa inanka yare isaaqa wuxuu kuonaya aniga dhulkayga waxa weeye waa somaliland caasimadeedina waa hargeysa seex waynu garanna ninkaas dhulkiisi waa laha dhulkiisii dee wuu haystaa oka inanka ciise hadaba hadaba muxuu ku odhanaya inanka ciise muxuu ku odhanaya inanka ciisena wuxuu ku odhanaya dhulkayga wadankayga waa jabuuti caasimadayduna waxa weeye waa jabuuti haddaba dadkan saayno daba cararaya soomaali soomaali baale carab baanu nahay wax noocaasa guraya marna etoobiyaanku dilayaan marna oramadu eryanayso marna kenyaatiku u raraya u raafayo u dib u celinayo magacii ummadda soomaaliyeed bay ku ciyaareen eeg waa kurdi weeye kurdi weeye irir soomaalo oo keliyaataa dadka soomaaliga asalkaa ah ee dhulka loogu yimi caasimadoodii haysta aanan la gumaysan waa dadka la ihaha irir soomaale weeye dhalinyaro dhagiina fura dhagiina fura dadkan runta in loo sheego weeye runta in loo sheego okay shan caasimadood bay de soomaaliya lahayd soomaali weyn waa shan caasimadood bay lahayd waa gaarisa jigjiga muqdisho hargeysa iyo jabuuti saddexda caasimadood irir soomaali u leeyihiin maxaa ka dhigay inay dadkoodii gacanta ku hayaan caasimadihiini meeyey ma caqligalba in labadii kun iyo labaatankii labadii kun iyo labaatankii in nin afrikaanu adiga kula mida ku gumaysto aad ku tiraa hadhi noo soomaali baale iyo soomaali baan iyo soomaali baan kaa xigaa iyo dhuuse iyo sheeka noocaasi adii keenti maxaa ku baadilay kurdiga maxaa kaa dhigay etoobiyan baa ku gumaysanaya kenyaati baa ku gumaysanaya markaasaa dadka sharafta leh ilaahay sharafta siiyey ee dhulkoodii haysta ee muqdisho haysta ee hargeysa haysta ee jabuuti haysta baad nacnac iyo suuraad sagaasha kaba ula imanaysa waxaan rabaa inaan yaro sheekada iga jawaabaan rabaa kamarada aan soo qabto ayaan rabaa sheekadan dadka bal uga jawaaba eeg ma faano dadka la yidhaaho irri somaale ma faanaan iminkaba qofkii aan jawaab saxa dadka u haynow ee gamaagamadaa gurayow aad soo qabsan kamaradda isoo qabanaa odhan haddaanad cilmi lahayn haddaanad cilmi lahayn su-aalahan meesha yaalla aad uga jawaabaysa qof la gumaystay baad tahay gumaysi baad ku hor nooshahay soomaalidu waa laba soomaaliga asalkaa iyo soomaali kurdi maanta shaqada halkaasay maraysaaba soomaalinimadii baa dee laysku haystaa maanta soomaalinimadii baa laysku haystaa somaalida odhan jiri soomaali soomaali baa leh de waa runtaa soomaali soomaali baa leh oo aniga leh oo kula hadlaya dukor fadhiyaa leh soomaali soomaali baa leh dee waa sax weeye haa muqdisho soomaali baa leh raggi ahaaba haysta anigu soomaali baan aho muqdisho hargeysa aniga leh anaa haysta ciise waa soomaali jabuuti isagaa leh wuu haystaa adiga dabadaadi aawa weer isyor as weer isyor as futadaadi meeda gaarisa meeda jigjiga meeda maxaad igula doodaysa laba caasimadoodoo daarood leeyihiin ma aheen meel la kaa qaadin kenyaati mu kaa qaadin etoobiyan mulu kaa qaadin carab baanay baa tahay anigu waxaadna kaga timaadeen yaban baadna kaga timaadeen oday murqaansan baydin dhalay oo yaban iyo oo murqaansan baydin dhalay meel allaale meel ku yimid degaran mayno carab baanu carab daa carab baatiin waa run wallahi carab baatiin carab baatiin oo faankiina iyo dhaqan xumadiina iyo suuradiina iyo dhulaynu lahayn bay ku dagaalamaysaa dhuba maydunu lahayn bay ku dagaalamaysaa